بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يا معسكرة أولا علي أساسا وديسي وما سنتهاي maalintii saddexaad oo iskuul yeerku bilowday ayaan ku jirnaa. Dhammaan ardaduna aad bay waxa weeyaan excited u yihiin. Waalidiin fara badan ayaan la kulanaa. Marka sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay sanadkan, yani waalidiinta ayaa intaan ardadu imaan aan hore ula kulana. Marka ardadana waxa weeye waalidiintu way soo raacaan maalmaha koowaad maalmaha labaad ay ka ogaadaan isqajalkooda iyo sida yihiin. Marka dadaal fara badan baa xagga waalidiinta ka muuqda. Ardada laftooda waxa weeyaan dadaal fara badan baa ka muuqda. Waxyaalo fara badan oo cusub ayaan sanad kusoo zaa'idinay. waxyaalaha la taaban karo oo maxaan ku rahdaa hadda ii muuqda waxaa ka mid ah curriculumka. sanad walba waxbaan cusub baan ku darnaa, macallimiin cusub baan ku darnay sanadkan. waxyaalaha maaragtay aan rabo inaan sheego waxaa ka mid ah xagga enrollmentiga. Galaasida already qaar baa buuxa, marka waxyaalo yani dhowrkaas ayaa maaragtay xoogaa waxaan qaadanayna ay ka mid yihiin 9th grade-ka iyo 10th grade-ka. 12th grade-ka almost waa buuxnaa. ESL-ada waxaa jira ESL 1, ESL level 1, 2, 3. marka 1-ka waxaad moodaa in galaasyadooda buuxaan. marka ESL 3 waan qaadanaynaa. ayagana waxa weeye waa galaasyo dhowr ayaan isbaadi dhowr u haray, laakiin almost iskuulku wuxuu hadda yani hadda wixii ka dambeeyay adiga hadday saan kusii socoto next week waxaan bilaabeynaa in maxaan ku rahdaa waiting list insha allah. marka haddeerba arday badan baan haynaa oo aana weli qorin. marka waa iskuul yar baan nahay marka loo fiiriyo capacity-ga aan awoodi karno. guud ahaan sanad fiican ayaa maaragtay noo bilowday. dhammaan ummadda maaragtay ilmaha Soomaalida saas ka khayr baan rajeynayaa iyo waalidiinta iyo maxaan ku rahdaa yani dhammaan waxa weeye sanad wanaagsan ayaan insha allahu tacaala dhammaanteen wada filanaa hadda alla iyo iskuulaadka kaleeta insha allah. Axmed, run ahaantii sida aad ka dhawaajisay waalidiinta ayaad la shirteen markii iskuulkan intaan la furin ka hor. waxyaabihii aada Axmedow kala hadasheen waalidiinta oo wax ma nooga sheegi kartaa, iyo ardayda sidee aada u dooneysaan sanadkan inaad xiriir joogta ah ula yeelataan waalidiinta? su-aal fiican way caliyo. waxyaalaha waalidiinta aan mar walba anoo kala hadalno waxaa ka mid ah waalidiintu inay ogaadaan ilmahooda waxa looga baahan yahay. waxa weeye in waalidku in ilmahaas ka soo dirin way dadaalayaan, cunto soo siinayaan si walbaba like way soo dadaalayaan, laakiin maxaa requirement ah? ilmo fara badan ayaa banaanka iska jooga oo maxaan ku rahdaa aan qalin jabinin. ilmo fara badan iskuulaadka kasoo tuuraan marka waqtigii ka dhamaaday oo da-dii ka weynaatay. ilmaha inay isku keep gareeyaan da-doodii iyo waxbarashadii iyo requirement-igi state-ku ka rabay. iskuul ku qalin jabin kara ilmaha qalin jabin kara ma jiro ilaa requirement-iga uu soo dhamaystirto. waxaa laga rabaa waad la socotaa waxaa dhamaaday face out wuxuu ku dhacay imtixaanadii hore loo galgeli jiray oo matalan ardada markay yimaadaan ay geli jireen sida maxaan ku rahdaa BST-yadii iyo waxaas way sii dhamaanayaan. ardayga waxaa laga rabaa grad test waxa la yidhaahdo inuu baaso grad testiskii mathkii reading iyo writing inuu baaso. waxaa laga rabaa requirement-iga state-ku kaa rabay mathka, englishka, social study-ga iyo maaragtay waxyaalaha kale oo maaragtay laga rabay. marka requirement-igi inuu ilmuhu la yimaado inaan kula dadaalno. inaanan kula dadaalin waxyaalaha maaragtay fanka ah. fanka loo baahan yahay, laakiin waxaad arkaysaa ilmo wax ku imaanaya 30-20 credit wata oo midkoodna una buuxin karaynin requirement-igii laga rabay. core courseski waxa la yidhaahdo waxa core courseska la yidhaahdo aan buuxinayn. marka waalidiinta waxyaalaha aan u sheegno walba waxaa ka mid ah inay
ogaadaan ilmaha waxaa laga rabo. Akhlaaqda aad bay ula dadaalaan ilmaha dadka Soomaalida, waalidka Soomaalidu dadaal fara badan waxyaalaha awareness-kooda u badan yahay waxa way xagga akhlaaqda, laakiin ku daraan xagga academic-ga oo ilmahaas markuu qalin jabinayo inay ogaadaan inuu qalin jabinayo xilligu qalin jabinayo waxa laga rabo, waxa perspective-ka college-ka inuu buuxin karayo. Ilmahaygu ma heli karaa inay is weydiiyaan, ma heli karaa maxaan ku rahdaa wax la yiraahdo scholarship, BSc oo ma geli karaa iskuulkaas ma leeyahay AB courses waxa la advanced placement sanadkan waxa yaala. Okay, you can go to Mr. Abdulweli. I'm ready to snitch. Okay, would he be snitching though? Yes. Yes, of course. Would anybody find out what he did? Yes. How would they find out? They'll be like, oh, sorry, son, go today. That doesn't mean anything. And he would He know. could even come and tell me. He would know. Maybe as he's leaving advisory, he just hands me a note. Well, he would It know. says, I know what's going to go on between these two after school. What do you get paid for snitching? When I get paid, okay, but what he would get is he get respect. Especially who? Yeah, from the teachers. Teachers, staff, Honestly, I wouldn't. students who like the fact that bullying is being limited. Yep. Honestly, I wouldn't do it. I would like try to talk to him one-on-one. Okay, you can do that too. If you knew him well enough, you could go talk to Like, him. that's like, Each end of the side. yeah. Or If they together. listen to you, then you gotta tell somebody. A student last year told me a fight was about to happen between two students. The day that it happened. The day that it happened. So I was there, ready for it to happen. Stepped in between. Stop. That could have been suspension. Who got it? Who was Okay? But just because that person told me doesn't make them a snitch. What it means is that they saved 2 people from being suspended. Probably an even bigger fight because we don't want 2 people turning into like 100. Okay? And we stopped it right there. Well, it was me that told you, right? Sure, it was Muhammad. If I have enough time. Yeah, yeah. So the reason
you want to read it, Brandon?